maamulka degmada barbaray iyo waliba dawladda hoose ee degmada barbaray ayaa saaka si wada jir ah u bilaabay dhismaha wado cusub oo ay yeelan doonto degmada magaalada barbaray isla markaana wado aad u dheer oo dhererkeedu gaarayo 1 km iyo bar halka uu balaceeduna uu gaarayo ku dhawaad 20 mitir wadadan waa wado aad u weyn ayaa waxa iska kaashaday dhismaheeda dawladda hoose iyo degmada magaalada barbaray waxana halkaasii ka soo qayb galay wadadaasi saaka markii la bilaabayay gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil qadar cali cilmi duqa degmada barbara abdalle maxamed cali maray ku xigeenka degmada barbara umar abakar jaamac iyo waliba masuuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha lamaha dawladda oo goob joog ahaa markii wadadaasi dhismaheeda la bilaabayay waxaan halkaasii hadal ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil qadar cali cilmi ayaa tilmaamay in ay wadadan ay ka mid tahay mashruucyada horumarineed ay masuuliyiinta gobolka saaxil ay ka wadaan degmada barbara taasi oo tilmaamay in ay mar walba ay masuuliyiinta ay iyagoo iskaashanaya ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo waliba horumarka degmada barbara waxaana u tilmaamay in ay sii wadi doonaan iyadoo barnaamijyada lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada barbara cabdalle maxamed cali ayaa tilmaamay inaanay wadadani ahayn wadadii ugu horreysay ee dowladda hoose ee barbara ay dhisto isla markaana ay gacan ka geysato balse waxa uu tilmaamay in ay mar walba ay joogto tahay howlaha dowladda hoose in ay dhisaan wadooyin waxaana uu tilmaamay in ay wadadan ay ahmiyad weyn u leedahay degmada magaalada barbara gaar ahaan ay isu socodka dhinaca gaadiidka xamuulka qaada ee degmada kasoo baxaya iyo kuwa galaya maareeya ku-xigeenka degmada barbara cumar abakar jaamac ayaa isaguna tilmaamay in ay wadadan ay muddaba degmada magaalada barbara ay hindisaheeda ay haysay isla markaana ay saaka bilowday lana dhammaystiri doono maalmaha fooda inagu soo haya waxa uu tilmaamay maareeya ku-xigeenka degmada barbara cumar abakar jaamac in ay wadadan ay si xoog looga taageertay dawladda hoose ee barbara dhismaheeda isagoo si weyn ugu mahadnaqay howlwadeennada iyo maamulka dawladda hoose ee barbara mana aha wadadii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta gobolka saaxil oo isku duuban ay ka hirgeliyeen gudaha degmada barbara balse waxa ay dawladda hoose ee barbara ay ka fulisay magaalada wadooyin aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin iyagoo tilmaamay in ay halkaasi ka sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee degmada barbara